dugsiyada Nuruddin, Nuruddin Schools. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرضي أيوة مرة بادي عشر ردين أونلاين كها إسبيش يالي تشابتر كيني شنات إمي عيسى لورني ستاتيستيكس وحن إنت أنا عشر كبلا من كيرو الرئيسين يا سيلبس كوحن نوغو قرنا اللي حتشابتر أفر وحن صور ديغن بفور كورونا إنت يدني سكول كتشوغني لابانا وحن كو قادن إن أونلاين chapter 5 aniga ayaa dhigayay wuxuu dhamaan doonaa maanta insha Allah ta'ala xisidheenan chapter kale haddii waxa dhigayay master saad macallinkeena boyska isaguna wuxuu gabagabeyn doonaa weekan wixii inta ka dambeeyay arday wixii chapter boy dhamaadeen waxaan soo diyaar garoobi doontaa imtixaanka insha Allah ta'ala iyo marka aan isku soo noqono chapter kale ku jirnay magciisa waxa loo dhanayay descriptive statistics casharkii ugu dambeeyay in soo qaadanayna waxa measures of collecting data hababka macluumaadka loo soo ururiyo maanta waxaan ka bilaabi doonaa measures of recording data hababka macluumaadkii la soo ururiyay loo kaydiyo haddii aynu nidi macluumaadka hababka loo soo ururinayo waxaa ka mid ah observation in meeshii la soo arko interviewing dadkii la soo wareysto maanta waxaanu baranaynaa macluumaadkaasi haddaba hababkii loo kaydinayo haddii aynu u baahanno inaanu kaydino macluumaadka aynu kaydinayno measures of recording data hababka macluumaadka loo kaydiyo waxaan u qaybin doonaa dhowr nooc ka koowaad ama habka koowaad ee aanu macluumaadka u kaydinayno waxaan oranaynaa waa taking notice. Macluumaadkii ama information-ka aynu soo qaadanay waxaanu ku qoraynaa meel kadibna aynu ku kaydinaynaa si aynu mustaqbalka u isticmaalno. Tusaale ahaan, markaad arday imika muraayad ama YouTube-ka hoos fadhido ee aad cashar kala socoto, qodobadan haddii aad ku samayso note taking oo aad qorto waxa loo yaqaanaa waa habab aad macluumaadka ku kaydinayso. Hababka labaad ee macluumaadka lagu kaydiyo waxaa ka mid noqonaya tab recording. Cajalad baa lagu duubayaa, waqti hore cajalad baa lagu duubayay. Tape recording, cajalad baa lagu duubayaa. Cajaladaasi maanta halkeed booskeed waxaa ku jira memory. For example, haddii uu qofkan aad macluumaadka ka ururinaysaa uu hadlayo, hadalkiisuna aad u badan yahay oo aanad qoraal ka gaadhsiinaynin, waxaad soo qaadanaysaa tape recording, cajalad baad soo qaadanaysaa, kadibna waad hoos dhigaysaa macluumaadkii, waad ku duubaysaa, kadibna hadhow waad dib u dhagaysanaysaa, wixii aad uga baahnayd aad ugala baxaysaa. Hababka kale ee macluumaadka loo kaydiyo waxaa ka mid noqonaya photographing or filming. Photographing waa sawir. Inta badan waxaad isticmaalaysaa kamarad. Kamaradaasi kadib sawir baad ku qaadaysaa, sawirkaasi ayaad meel dhigaysaa si aad mustaqbalka u isticmaasho. Imika tusaale ahaan, haddii aad xaflad caroos oo kala tagto dadku waa kuwa soo fadhiya, for example kuraasta, kamarad baa lagu sawiraya picture, album baa laga sameynaya. Soddon sano kadib waxaad arki doontaa maalintaasi albumkii aad ku jirtay intii aad leekayd. Filmin marka la leeyahay iyadana waxaa la isticmaalayaa filmin, iyadana waxaa la isticmaalayaa isla kamaradii, laakiin haddii ay meesha yimaadaan muufin dhaqdhaqaaq oo kale, tusaale ahaan inay soo socoto, haddii la ciyaarayo oo kale, for example waa la duubayaa dee, waa la duubay. Iminka now casharkan aan online-ka ku bixinayno waxa weeyaan waa filmin, waa la duubayaa, cajalad baa lagu duubayaa, kadibna mustaqbalka labaatan sano kadib haddii loo baahdo YouTube-ka ayaa laga helayaa.
قلب كأن الاستحات أفراد هبابك معلومات كلها كيدي يوم يصير صفر كورن ده تو حكم نقطة تابلاتين تابلاتين قوام هاي صور كأن نوعا مقطع لايم بينو تجه تجهني حاجة واحد كو قرني بليه حاجة نتمرة تركي حاجة نا واحد كو قرينا رين فالف كدبنا لبي إياه طبعا كي بلاد أيان ماشة تابلش كي جلينا نا سدا كلو واحد نجلينا نا لبي إياه طبعا كي بلاد با هير كل كودي سدا كلو واحد جلينا كنا لبي إياه طبعا كي بلاد با بالوالبا روب كي داية انتو لكا كاسنا حلوية قانا تابليش تابليتين I mean تابليش كي for example اتحان كالوغو بحين ايوكرا وهببك معلومات كالوكا يديو هببك معلومات كالوكا يديو حكا لوكا من نقول يا فيل اسكتشين صور بان سمينينا تاية قرام باكو صورين for example area تاقينا area دا سي صور بان كو موتينينا ويبي هاتي لاد هاي دوحي هاتي لاد هاي ايوحي هاي لاي دوحي أي نقوم بتشيلنا كديبنا ملكنا وتجنا سيمستقبل خلاص استعمال. أرتوا هب قاسي وحلي رادا ميس سريس فريكورين دات. قف والبا معلومات. سدوا كيت سنة يوم. سجايا قانا. قط بكي نبي حيجها طب. هديا إنه معلومات كي إنه ريكورد كرايين معلومات كي إنه صورناي. وحن كوس سمين دهنا أناليسيس. استاتيستيكال داتا أناليسيس. معلومات كي أي نص أو رنيب أي نكشة قيسيرين صدق حبهم بمعلومات كلوغشة قيّة صدق لها بيا لوغشة قيّة يا وحويان إن بيرسنتج أما بقول لي لو حسابيو إن رينج لو حسابيو فرق غير لصو صاره إياه إن مش رسالة تنسيو مين كي مور كي ميديم كي لفادي وحنلين هاي داتا أناليسيس What is the process wahab of evaluating lagu qiimeynayo data macluumaadki using analytical and logical reasoning to examine to examine each component of data profile arda statistical data analysis marka la yahay waa macluumaadki laga shaqeynayo habkaasi iyadoo loo eegayo maxay analytical or logical reasoning sida ugu macquulsan wixii examine each component qayb kasta loo baarayo habkaasi waxa ka mid noqonaya ardayow A calculation percentage. Waxay inuu wax ku xisaabinaynaa marka hadii shayga la isbar bardhigayo oo comparison la sameeyo tusaalahan boqolley baa lagu xisaabinayaa. Waxaan leenahay if data has to be compared hadii macluumaadku yahay mid la isbar bardhigayo proportions qaybihiisa are best expressed waxa si fiican wax looga sheegi kara in percentage boqolleyha wax looga sheegi kara oo boqolleyna wax looga sheegi kara for example tusaalahan if the following data is available hadii la helo macluumaadka soo socda macluumaadka soo socda waa maxay location A I mean place A waxa ku lool 36 out of 144 farmers keep livestock boqol iyo 44 tan qoys oo meel degan ayaa 63 kamidhi waxa ay dhaqdaan xoolo waa beeroley I mean beerti bay leeyeen xoolina way dhaqayaan marka boqol iyo 44 tan qoys 144 farmers ayaa boqol lixiyo soddon ka midhihi waxay dhaqanayaan xoolo location b
PhD iyadan waxa la yiraahdaa 15 out of 20 farmers will keep livestock. labaatan qoys ama labaatan beer oo leh oo meel degan ayaa 15 ka mid ah waxay dhaqanayaan xoolo bal waxaan isbarba dhigaynaa labadan half reer iyo labada meelooda kala duwan degan ee beerileyda ay qaarna xoolaha leeyihiin bal kuwii aynu marti lahayn caanaha u doonanahayn ayaan isbarba dhigi karnaa waayo this data can be expressed macluumaadka hadda waxa wax laga sheegi karaa in percentage boqolley ahaan waxaanu leeyahay waxa la yiraahdaa location A waxaanu oranaynaa waa 36 waa 60 loo qaybiyay 144 oo lagu dhuftay boqol waxaanu noqotay boqolkiiba 25 macnaheedu waxa weeyaan meeshaan leenahay location A boqolkiiba 25 ayaa xoolo dhaqata inta kale waa beero oo midhihii iyay beeranayaan location B haddii aynu barbardhig ku sameyno waa 15 divided by 20 times 100 oo noqonaysa 75% boqolkiiba 75 percentage-ka marka wax lagu xisaabinayo waxa uu fiican yahay waxaan loo yaqaanaa muxuu ahaa isbarbardhigga ciddii aynu haddaba waxaynu caddaatay aynu marti lahayn ee aynu caanaha u dooran lahayn macnaheedu waxa weeye kuwan boqolkiiba 75 waa xoolo dhaqato kuwana boqolkiiba 25 ayaa xoolo dhaqata oo boqolkiiba 75 ayaan xoolo dhaqanayn meesha xataa caanihi iibkiin ku yaryahay waad arkaysaa laakiin boqolkiiba 75 baa xoolo dhaqata meesha ayna caanuhu abadhan ku yihiin waad arkaysaa iyada ayaynu caanaha u doonaynaa hababka waxaa ka mid noqonaya calculation range calculation range calculation range isku waa maxay range waa maxay waa smallest number minus largest number laba number oo midna yaryahay midna weyn ayaa la kala jarayaa farqi qiiba u dhexeeyey ayaa la soo saaraya waxaan leenahay hababka macluumaadka looga shaqeeyo waxaa ka mid noqonaya calculation of ranges okay when numerical data marka macluumaadkii number iska ahaa is collected from the field area-di laga soo qaado kelmadda field area ayay noola macna tahay imika it is usually called inta badan waxaa la yidhaahdaa raw data kelmadda raw data markaan leenahay data iyo data labadaba waa same raw data waa information not yet organized waa macluumaadkii la soo ururiyey oo aan weli lahaabaan for example tusaale ahaan if the ray if a ray of youngest student is 14 years of age kelmadda array macnaheedu waa maxay waa arrangement of data waa marka macluumaadkii la habeeyo haddaba example if array of young guest student is 14 years of age and the oldest is 19 years old then the range is 19 waxay noqonaynaa waa 14 minus 19 oo inoo noqon doonta maxay 5 years range-ka waxaa lagu helaa ardayga waa smallest number ama smallest number minus largest number numberka yar ayaynu ka jaraynaa numberka weyn waxay noo soo baxaa farqiga ayaynu oran doonaa waa range-kii waaye this also said sidoo kale waxaa loo oran karaa as 14 to 19 or 14 minus to 19 labada hab kaa doontabood qori kartaa okay qodobkeena ku sii xiga ardow geography marka laga hadlayo dhinaca geography subjectiga geography-ga range-ku waa ka ugu faa'iidada badan ee aadka loo isticmaalo inta badan temperature-ka marka laga hadlayo marka waxaan leenahay
the daily range of temperature. What range? Malinti or herkul kumarayo, herkul kihai, wahalaida. What this is the difference? What far gaud haya in temperature? Herkulka between why the daily maximum and the minimum temperatures. Wahalaida arteo. The daily range kama kala gaad leeyahay maalintii waa farqiga u dhaxeeya heerkulka markuu ugu sareeyo maalintii iyo markuu ugu hooseeyo labadoodaas la kala jaraya waxa kale oo jira mid la yiraahdo the mean monthly range of temperature waa celceliska heerkulka bishii isaguna waxa weeyaan waa this is why difference between وفرق قول الحياة the highest and the highest mean daily temperature and the lowest lowest mean daily temperature during the month معناه واحد وين the mean monthly range temperature كله واعي العلسك ilaa kelmad damiin aya tirsine waa celceliska heerkulka bishaasi marka waxa la kala jaraya bisha maalintii ugu sareeyay iyo maalintii ugu hooseeyay qodobkeena ugu dambeeya waa damiin annual range temperature what this is the difference in temperature between the hottest month and the coldest month in a year wa farqa u dhaxeeya waa bisha sanadka bishii ugu kulayd iyo bishii ugu qabowayd waa qodobkeena ugu dambeeya hababka macluumaadka looga shaqeeyo waxa la yiraahdaa waa measures of central changes iyada saddex erey baan isticmaali doonaa markaynu measure-kaas isticmaalayno qiyaasta sameynayno waa mean oo ah tirasin iyo median oo ah nambarka dhexda ku jira iyo mode oo ah nambarka inoogu soo noqdo qadka badan leh kelmadda mean waxa la this is also known as sidoo kale waxa loo yaqaanaa the arithmetic mean or average waa celceliska markaan leenahay macnaheedu waa maxay nambarrada waxaanu isku geynaynaa wixii nambar ay aynu haysano kadibna tiradooda guud ay yihiin baynu u qaybinaynaa for example tusaale ahaan The maximum temperature why for a day is 28 degree why minimum temperature for a day is 12 therefore the mean daily temperature is 28 plus 12 divided by 2 equal 20 degrees celsius macnaheedu waa maxay waxaan isku geynaynaa labadii nambar ee aynu haysanay imika tusaale waxaan soo qaadanayaa laba nambar laakiin haddii ay ka badan yihiin tiradooda guud intaad isku wada geyso ayuunbaad u qaybinaysaa tirada guud ee nambarka ay yihiin marka labada aan haysto waa maxay waa temperature markii ugu sareeyay ku gaaray iyo markuu ugu hooseeyaal ku gaadhay labun baan u qaybiyey waxaan soo baxay 20 degree celsius why the mean is thus why obtained by adding why all values meankii waxa lagu helayaa inaga isku hadarayna dhammaanba valueskii why in a given set of data ama data macluumaadkii markaa layna siiyey the sum obtained is macluumaadkaasi markaa aynu helay then divided by the number of values in the set waa sidii aynu hore soo sheegnay macnaheedu waxa weeyaan nambaradii aynu haysanay oo dhan baynu isku geynaynaa kadibna waxaan u qaybinaynaa tiradii guud ee ay ahaayeen example imika haddii aan soo qaato for example 1 8 7
10 haddii aan soo qaato 4 number oo aan doonay inaan miin koodi helo waxaan isku wada geynayaa 4 toodiiba 1 plus 8 plus 7 plus 10 4 tooda markaas isku geeyo waa 9 loo geeyay 17 waxay noqonaysaa 26 waxaan u qaybin doonaa total number kooda ay yihiin 1 2 3 4 divided by 4 qaabkaas soo saaray marka miinku waa tirasink xiisadeenii koowaad ee maanta xagaasina ku joojin doonaa xiisadeena labaad xagaasina ka sii wada doonaa insha Allah ta'ala assalamu alaykum